waxa habeenka arbacada ahayd gabadha Soomaaliyeed ee walaasheena oo gaari ku dhuftey askari kamid ah askarta magaalada Columbus oo off duty ahaa sida ogtidiin booliisku markay qof dilaan waxay isku diyaarin inay ka fargareeyaan ama ay qariyaan ama dadka ay lugooyaan ama ay daaliyaan haddaanu Soomaalinahay waddankan baa ku nool nahay anagoo dad muslim ah haddana dad madmadow ah oo daayar oo hadda mataqaana mustaqbal hegsanaysay yaani in askari Mareykan ah gaari dulmiray gaari ku dhuftay samankaasina uu iska xaray dacdadan aan ka sheekeynano waa dhacda ay ka sheekeeyeen waalidka gabadha dhalay indhergaradkii guud ahaan soomaalida ku nool maraykanka gaar ahaan Columbus Ohio oo waayad dambeeyeb noqotay xalaq galeen iyo meel soomaalida laga qariino noqotay yaan doonayna insha allah inaan barnaamijkeenan aan ku dulmeerno gabadhan iyada ah ee la yiraahdo Naciima Cabdiraxmaan Jaamac ku noolee dalka Mareykanka gaar ahaan Columbus Ohio in askari Mareykan ayaa dilay gaari ku dhuftay gabadh way dhimatay aabbaheed dadkii qaraabada la ahaa jaaliyadii dhammaan baa mataqaanay ka hadlay arrinta iyada dhowr shay bay arrintu ugu jirtaa mid waa garbaxa cad in intii qof la dilo la iskaga tago haddana wayr la sii qabsado si la isku difaaco midda kalena qof isagoo dambi geystay banaanka dana joogo mataqaana wax xira aysan jirin saddexaad dowladda kama wax hadlin ba arrintan iyada waa ka aamustay marka Mareykanka iyo dowladaha galbeedka inta ma isku tiriyaan inay xorriyadda qowlka inay ilaaliyaan in qofka xaqiisa la ilaaliyo in qof uu hadli karo in qof wax sheegi karo iyo helamid qofkii dambi geysta in mataqaanaa markiiba la qabanay laakiin waxaa dhibaato noqotay dadka cadaanka markay wax geystaan xorriyadda iyada ma qabanayso hay-adaha ka hadla xuquuqda insaanka ma qabtaan iyaga waxay u qoreen magaran weyne oo mataqaanaa dadka madowga keliya ay u qabanayso hadda gabadha Naciima ninka dilayo waa askari ninka dhibka loo sheegan lahaana waa askari kuwa ka garan karaa ee baari lahaana waa askarti iyaga haday geysteen dhibka markaba waa dhibaatada haysata dadka reer Mareykan Soomaalida gabadhan hadda waxaa ka horreeyay dad kale oo fara badan laakiin inkastoo siyaabo kala duwan mataqaana sida ka bedelan loo dilay laakiin gabadhan iyada ah askari baa dilay intuu baxay baadan mataqaana wada qabsaday uu isku difaacay gardar uu sameeyey gardar isku difaacay marka soomaalida reer Mareykan gaar ahaan Columbus Ohio waxay u dirsadeen jaaliyadaha kala duwan ee Mareykanka ku nool in arrintani ay ka dhiidhiyaan ka hadlaan waana waxaan u kalifayna annagana aan ka hadalna booskeena aan ka qaadana kaalinteena muhiimka aynaan ka qaadano loona baahay oo ah in gabadhan soomaalida nala dhalatay innaga Naciima Cabdiraxmaan Jaamac inaan cadaalad u raadino oo wana raadino ninka dambiilaha ah ee gaalka ee gabadha dilay inaan uga raadino hay-adaha ay khusayso arrinta iyada ah qof intii la dilay la dhaqaaqayo Mareykan gudihiisa waa makaak waxaa la wada soconay in dhacdadii muxuu ahaa Sharmaan Xasan eebaha naxariista ee lagu dilay Mareykanka inkastoo booliska ay raadiyeen laakiin ay ka gaabiyeen marka hore markii Soomaalida ka caday oo baaritaan intay bilaa Soomaalida iyaga mataqaanay isdireen oo imeydkii soo heleen iyaga arkay markaasay baaritaan oo Soomaalida meel iska yimaatay oo kulli gobollada meel kanta iska yimaadeen isku yimaadeen kulli Columbus meesha mudaharaad ku taana ku qabteen jimcihii oo waxa arti ka dhacay markay arkeen xuduudda muslimiinta ay leeyihiin iyo Soomaalida iyay dadajiyeen baaritaanki oo ay noo keeneen ninimadu waa la yidhi mataqaaninkan baa yaa ka dambeeyey dilkii mataqaana sheekh wiil yar oo cali sheekh uu yiraahdo yaa isagana jira iska baxay guriga ilaahay dalalaay oo ay faatuma habeeni maalin waa ooyaysa waa wiilka keliya ee kalahayd weli ilaahay hadda lama hayo waxa loo baahan yahay in soomaalida si wada jir ah walaalnimala walaalnimo ku dheehan tahay muslimiin ku dheehan tahay in looga qayb qataan iyaga waayo dhibkan hadda ku dhacay aabaha dhibka ku dhacay cali sheekh uu hooyadii faatima dhibka ku dhacay reer sheekh maxamed shimaha xasan eelkiisa
ninkasta oo Mareykan joogo Columbus Ohio isna ugu filan waa wax Mareykto weyn intay ku soo gaarin haddii aad ka dhidhiso oo farta ku fiido dambiilaha oo mataqana arrinta laga hadlo oo mataqana hay-adaha ay khusayeen mataqana loo sheego runtan loo caddeeyo dad badan baa mataqana badbaadi laakiin haddii aan qabyaalo qabiil iyo wax meesha aanan oolin haddaan ku dul wareegano suurtagal maaha suurtagal maaha waayo markii aan joogno Mareykan iyo wadamada reer galbeedka Soomaali maxay tahay waa dadka laga tirada badan yahay waa muslim waa lagu cusuriyeen madow baa tahay waa lagu cusuriyeen Soomaali baa tahay dalkeeda buurse waa lagu cusuriyeen adigana marka maxaa leedahay marka dir iyo daarood iyo hawey iyo raxaweyn iyo kan madaxa ku taagaysaa maba la yaqaane kan way yaqaanaan adduunka waayo minority ka tahay maxaa sharaf u leedahay marka muslimnimo annagoo muslimiin ah cudud muslimiin annagoo soomaali ah dhammaan cudud soomaali sharaf baad ku leedahay laakiin waxaadan sharaf ku lahayn annagoo reer hebel ah Mareykan iyo baaki la mid ah kama bixinayso meelna kuma goynayso wadada keliya ee dadkeenna aan ku badbaadsan karo waa in innaga dhan aan midowno innaga dhan aan hal noqono laakiin markii muxuu ahaa annaga nala kala qadqaado dee maalinba mid baa lahoni sidii afartii dibi ee midna gududna midna ayaan cadaa midna madowa ee loo kala qadqaaday libaax maalin bay u cunay iyagoo cudud leh xooggan yuu u yimid oo markii u saabsoo dhaa mad khanay isku mar ee weerarayaan uu la heshiiyey maxaa soo dhimaa kadani oo baakan kan uma bogin dibigan cad uu dhibaday aan dirlo waa la dilay maahda dibi mudno dibi uma bogin asan waa dhibaday aan dirlo way dilay way la dilay kubi ee la dilayaan walaa ma la dilayaan sidii loo waday xalaaba soo arkayna say aqoon marka innaga makati oo kale baad taagan haddii ma taqanay cududeena iyo baakin aan sameyn weyno sidii afartaas dibi ee maalin mid la cunayay baa anigana nala cunay baylaha baynu nahay inuu isgarab qabano qabyaalada iyo qurunka social media yaala waayada dambe inuu ka fogaan inuu ka fogaan marna wax iska caadi ah oo iska qaraaxaysanayo laakiin markii ay xaqiiqada sidan oo kale ay timaado waxa lagaga badbaado lagaga baxo waa midnimo iyo soomaalinimo muslimnimo haddii intaasi aan lahayn diinaan ilmaad lagaya wax meesha lagu waxay ma jirtee yaana lagu ameyn hadda gabadhan naciima cadaaladda u baahan tahay kuwii ka horreeyey maalin kastana waxaan leenahay hebel cadaaladda u baahan adduunka cadaalad la-aantaasa ka jirta marka eebahana asturo adduuniya akhraba muqaalka sii sheergare asxaabtiina la wadaaga waad mahadsantihiin arrintan yaan laga seexan aabaha iyo hooyada garabka loo noqdo.